السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي يلي دي لهان تيمبا ميلكستي وعد عالم كاكا تشوكتا وموقال كيبو يدي كسو غاري يو كسو دوادا وركي في نمو يدي كي من ايا استوديا تلفشن كي ستار كولي اي هاي مغالا ده هرغيسا وحان ايدي ورم الدونتا هدي رب الرالي كنغدو عاني قو نشات فحان عليا وضو بدا ورر كعالم كاد داودي يلا نديوكو هاينو هبين نمدني عوا وحاكم دا waxaa maanta la dhaariyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi magaalada Hargeysa ayaa waxa soo gaaray wafdi ka socda dawladda Djibouti madaxweynaha kuxigeenka Soomaaliland ayaa hadal masharafeed u sameeyay taageerayaal ka tirsan xisbiga kulmiye magaalada Hargeysana waxa lagu qabtay dood ciwaan looga dhigay halkay u socotaa Soomaaliland oo ay ka soo qayb galeen aqoonyahanka kala duwan masuuliyiinka tirsan xisbiga kulmiye iyo xogayaa dawladda hoose ayaa ka hadlay dhaarintii madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa hawlgal ka sameeyay gobolka Shabeellada Dhexe buuraha internetka ayaa xaday lacag gaaraysa 10 milyan daawad iyo kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon leh habeenimadani caawa qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan intaynaan u gelin faahfaahintooda in ku nasanno qadar haysiisa